بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالميل كاستا ايا قوب كاستا كسو قد نواحد لأن هاي كلام برواقيد كنا سودا وادا برامج كيني حيسا يحلاشة دا ورقيسي دا واهدا هانا وكلاهات كد داوتان تي فيقا عالم غيستان حرون تيسا نحيو كل ايا هاي مقالة دا هرقيسا برامج كهدية الله هودو لو كلاهات داود يالواحد اللي سعو تين دونا آنيقو عبد السيمد علي أحمد شركة دا تليفونا دا قعانتا يا أبلا يا واحي مركو قور ريس وصارتي تليفك يقو قال سنة دوني دا sidoo mid ka mid ah bogogiisa dhaxa ku qoray faaladaasi wargeyska dawan shirkadda telefoonada ee Apple ayaa soo saartay telefoon aad u casri ah kaas oo noqonaya telefoonkii ugu qaalisanaa caalamka iyagoo khibrada sameynta telefoonada ee shirkadaasi ay muddo ku mashquulsanaayeen soo saaristiisa shirkaddan ayaa ku soo beegtay soo saarista telefoonkan sanad guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay shirkadda telefoonada ee Apple waxaana ay sheegeen in ay sanadkan ku guuleysteen telefoonkan oo noqonaya kii ugu casrisana ee la soo saaro abid khabiir ka tirsan shirkadda Apple oo la hadlay wargeyska Daily Mail oo qormadani ka soo xigtay wargeyska Dawan ayaa sheegay in telefoonkoodu ku saameyn doono isbeddelkii ugu weynaa ee lagu sameeyo telefoonada ay soo saaraan abid isagoo intaasi ku daray in ay taasi noqon doonto mid aanay maskaxda bini'aadamku qaadan doonin marka ugu horeysa suuqyada la soo geliyo marar badan ayay isbeddello lagu sameeyay telefoonada shirkadaasi ee iPhone-ka iyadoo oo markani ay noqonayso markii ugu horeysa ee si dhaba loo beddelo telefoonada madamo oo ay in badan sameynaysay shirkadu telefoonadaasi khubarada telefoonada ee shirkadaasi ayaa sheegay inuu telefoonkan qiimihiisu noqon doono mid ka sarreeya intii hore loogu iibsan jiray garsoore u dhashay dalka Kanada ayaa laga joojiyay shaqadii kadib markuu soo xidhay koofiyad uu ku sawiray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump wargeyska Himilo ayaa amurtaasi qoray mid ka mid ah bogogiisa dhexe garsoore ka soo jeeda dalka Kanada ayaa shaqada laga joojiyay muddo 30 maalmood ah waxaana laga jiray mushaharkii uu qaadan lahaa 30 kaasi maalmood sababta shaqada laga joojiyay ayaa waxay ahayd isagoo shaqada ku jira isla markaasina dacwad gacanta ku haya kuna sugan hoolka maxkamadda inuu xidho koofiyada ay ku qoran tahay astaanta madaxweyne Trump ee ololihii doorashada uu ku helay taasi oo astaan u ahayd madaxweyne Trump garsoorahan 96 jira ayaa waxaa ka shiray guddida anshax dhowrista ee garsoorayaasha ee waddankaasi waxaana ay soo saareen go'aanka shaqada lagaga joojiyay garsoorahaasi oo ka hawlgeli jiray qaar ka mid ah maxkamadaha dalka Kanada waayahay daawad yaal haddii intaasi kaga soo noqono warbixintaasi aad ka wixiisaa badneyd weli halka nagala socotaan weli halka naga daawanaysan waa TV-ga caalamiga ee Star xaruntiisu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaanu bartiga jirnaa barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysyada baaris la sameeyay ayaa waxa la ogaaday faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay orodku ama gucleyntu wargeyska geeska Afrika ayaa amurtaasi ka faalloonaya cilmi baaris cusub oo la sameeyay ayaa lagu ogaaday in qofka maalin kasta daqiiqada ama 2 daqiiqo sameeyo orod ama gucleyn ay u fiican tahay caafimaadka lafihiisa gaar ahaan dumarka tijaabooyinkani caafimaad ee cilmi baarayaashu sameeyeen ayaa muujinaya in dumarka caado ka dhigta daqiiqada ama 2 daqiiqadood inay ordaan maalin kasta ay caafimaadkoodu ka fiican yahay 4% dadka aan sameynin halka dumarka maalin kasta daqiiqada ama 2 daqiiqood qaada waxyaabaha culus ama biraha jiimka ay caafimaadkoodu 4% ka fiican yahay dadka kale waxa kale oo ay daraasadu intaasii ku dartay in caafimaadka lafuhu faa'iidooyin badan uu leeyahay qofka iyadoona ay ugu horeyso inuu si degdeg ah u jabo qofkaasi iyo inuu gabo ku dhaawaco waxa kale oo ay cilmi baaristu muujisay in jimicsigu uu yareeyo khatarta cudurka ku dhaca maskaxda maadaama uu jimicsiga maskaxdu uu gaarsiiyo dhiig ku filan waayahay daawad yaal haddii intaasi kaga soo noqono xubintaasi aad ka waxaysaha badan aanu malaynayo aan filayo inaad ka wada hesheen aynoo soo qabto xubinta shanaad ee barnaamijkeena daraasad ay sameeyeen khubaro ku xeel dheer abuuraha taleefannada gacanta
ayaa waxa lagu ogaaday khatarta halista ay u leeyahay taleefannada gacanta ee la isticmaalo. Wargeyska Sahan oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa amurtaasi si qoto ayaa amurtaasi kaga faalloonaya. Cilmi baadhis ay sameeyeen khubaro ka tirsan jaamacadda Arizona ee dalka Mareykanka ayaa lagu daahfuray in telefoonka gacanta oogadiisa sare ay ka dhalato bakteeriyo 19 jeer ka badan ta ka dhalata musqusha. Daraasaddu waxa ay sheegtay sababta keenta bakteeriyadan inay tahay dadka oo markasta telefoonkooda gacanta u qaata goobaha shaqada iyo weliba marka ay booqanayaan cisbitaalada iyagoo ku sita gacanta. Hase yeeshee warka wanaagsan ee daraasaddu sheegtay ayaa ah inaanay bakteeriyadani wax dhibaato ah gaarsiin karin caafimaadka qofka isla markaasina aanay dhalin karin wax cudur ah. Dalka Jabaanna waxaa markii ugu horeysay lagu qabtay tartanka kibirka adduunka. Cajiib, wargeyska Tawan ayaa amurtaasi ka faalloonaya. Waa mid ka mid a xaqiiqooyinka dhabta ay taariikhda gashay. Ma la socotaa daawaday in sanadii 1937-kii loo qabtay tartan laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada dalka Jabaan. Tartankani ayaa ahaa in sarkaal kastaaba uu qoorta ka jaro 100 qof, kaasi oo kooda horeeya uu guuleysan doono. Labadani sarkaal ayaa ahaa saraakiil dhalinyaro ah oo darashada gaashaanka dhexe sita, waxayna ka tirsanaayeen guutada Toyama. Tartankaasi ayaa dhacay muddadii Jabaan ay weerarka ba'an ku hayeen dadka ka soo jeeda dalka China, iyadoona guuleystihii lagu dhawaaqay 10-kii December 1937 dhowr maalmood ka hor markii ciidanka dalka Jabaan ay qabsadeen magaalada Nankin oo ku taala dalka China oo waqtigani loo yaqaano Nankin, taasi oo ay ciidamada Jabaan qabsadeen sanadii 1937-kii, halkaasi oo muddo 6 bilood gudahooda lagu dilay 200,000 oo qof oo ka soo jeeda dalka China. Waxaana waqti xaadirkani xasuuqaasi dalka China looga yaqaanaa xasuuqi gumaadka. Hase yeeshee waxa arrin aad loola yaaba ahayd kadib markii dhowr cisho uu kadib lagu dhawaaqay labada sarkaal ee diilka geysay kooda guuleystay. Tani oo looga jeeday in la gaagaabiyo islamarkaasina la xasuuqo dadka ka soo jeeda waddanka China. Ciyaaryahanka khadka dheexa uga ciyaara kooxda Real Madrid ee magaciisa la yidhaahdo Marsola ayaa waxaa lagu ganaaxay ganaaxa ka maqnaanshaha 2 kulan oo ciyaaraha kooxdiisa inaanu ka soo xaadirin. Wargeyska Geeska Afrika ayaa amurtaasi wax ka qoray. Xiriirka kubadda cagta ee dalka Spain ayaa ganaax 2 kulan ku riday ciyaaryahanka difaaca uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Marcelo kadib markii uu kaadhka casaanka qaatay sabtidii. Ciyaartii Real Madrid ay halka iyo halka kula gashay kooxda Levante. Daqiiqadii ugu dambeysay ayaa ciyaaryahankani la siiyey kaadhka cas kadib markii uu laaday mid ka mid a ciyaaryahanadii ciyaarayay, waxaana uu seegi doonaa 2 kulan oo kooxda Real Madrid ay la geli doonto Real Sociedad iyo weliba Real Betis. Geesta kalena kulanka Real Sociedad isaguna waxaa ka maqnaan doonaa ciyaaryahanka Cristiano Rolando. Taawadayaal xubintaasi ayaa guud ahaan ba u dambeysay barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysyada oo si toos ah uga daawanaysa TV-ga caalamiga Star. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin anigoo Cabdisamed Cali Axmeda, aniga iyo asxaabtii kale ee kala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.